guddida qandaraasyada Soomaaliland ayaa maanta ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay saddex mashruuc oo hore u baahiyeen kuwaas oo xukuumadu hirgelinayso. Gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay saddexdani mashruuc ga sugeysay go'aankii kamid dambeysta ahaa sidii loo kala helay saddexdii qandaraas. Go'aankuna waa sidan: dhismaha xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Buurame waxaa ku soo tartamay 24 shirkadood, waxaana ku guuleystay Brothers Construction Company. Dhismaha hoolka iskuulka farsamada gacanta Adi Cadeeye waxaa ku soo tartamay 12 shirkadood, waxaana ku guuleystay Kasmal Construction Company. Dhismaha hoolka xeer ilaalinta qaranka ee Hargeysa waxaa ku soo tartamay 17 shirkadood, waxaana ku guuleystay Bulaale Construction Company. Dhammaan shirkadaha guuleystay guddidu waxay faraysaa inay dhismayaal tayo leh ay qaranka u dhisaan. Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddiga qandaraasyada qaranka iyo qaar ka mid ah shirkadihii mashaariicdani ku guuleystay iyo sidoo kale kuwii laga guuleystay. Sida guddoomiyuhu ka dhawaashiyey, halkan waxa aan u fadhinaa inaan u cadaalad qaadno ama aan u garsoorno dhammaan tartamayaasha. Cadaaladdana Ilaahay baa caadilo, Ilaahay baa leh, laakiin waxaanu doonayaa inaan isku dayno sida ugu dhow ee cadaalad lagu samayn karo inaan bartiskareyno. Sidaa awgeed, haddii cid ka mid ay tasatay in lagu gafay sida guddoomiyuhu ku dhawaashiyey, waxaa looga baahan yahay in ay miiska ku soo hadhaan, ayna aanu ka jaahil saarana wixii ay garan laayihiin. Marka labaad, waxa weeye ciddii ku guuleysataa maalin waxa la yidhi gari laba nin kama wada qosliso. Cid uunbaa helaysa mashruucan, cid badan badan oo soo tartan jiray way waayeysaa. Sidaa awgeed, kuwa guuleysta waxaan u dardaarmaynaa in ay dhismayaal tayo leh oo wanaagsan inay u dhisaan qaranka Soomaaliland, because sababtu waxa weeye waa ummadoodii. Sidaa awgeed, inaanay faa'iidaduna eegine inay eegaan dhismaha raandhayskiisa iyo sida uu maaragtay uu dhismayo uu qurxa badan leh. Kuwa laga guuleystana waxaan u hambalyeynaa idina maalin kale oo maalmaha ka mid ah ayuunbaa guuleysan doontaan u hambalyeyn saaxiibadiin. Anigoo ku guuleystay xayndaabka airportka Buurama una tartamay, waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa guddida isku duuban, iyagoo isku duuban guddida qandaraasada qaranka ee cadaaladdan ku dhawaaqday. Aniga oo mar in badan tartamay ee guuldaradayduna ay badnayd, maanta waa maalintaydii waan guuleystay. Inta badanna waan hambalyeynayay cadaaladii laga guuleystay unbaan ogaa anan dareensanaa. Maantana waxaan leeyahay waa maalintii aan sugayay. Waxaan leeyahay dardaaranka guddida qandaraasada qaranku ay jeediyeen, ammaanada la noo dhiibay inuu Ilaahay nagu asturo dhisma tayo leh oo wanaagsanna aan dhisi doonno, ayaan ballan qaadaynaa maanta. Horta dhammaan waxaan hambalyeynayaa guddida qandaraasyada qaranka iyo shirkadaha guuleystay, waayo marna adaale marna saaxiibkaabaale. Waxa weeye wuu hambalyeynayaa gaar ahaan shirkadda heshay mashruuc aan ku tartamayay udub construction baan ahay. anugu jira sidaan saalay sababto Ilaahay markuu ka hadlayo akhru mar alla ina dunida tabaarak alladhi biyajihi lmulku huwa calaa kulli shayin alladhi khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Camalka ugu wanaagsan ee aadamuhu sameeyey adduunyada waa dowladnimada. Dowladnimada waxa waa sala tartanka uu qofku ku qancaayo guusha iyo guuldarada inchinga loogu lagu dhaqmayn. Marka anigoogu guuldaraysa waxaan